waana ogtiin kulligiin saddex iyo labaatankii bishii September baan soo gudbinay motion ku saabsan fargelinta dowladda Imaaraadka dalka. Maalintaa laga bilaabay ilaa maantay baarlamaanku mana shirin, hal mar buu isu yimid, daqiiqaduu joogay guddoomiyahan u tega, waxaan yidhi maxaa ku dhacay mooshinkii, aan ka wada hadal u yiri. Anuguna waxaan yidhi wada hadal geli mayno, waayo mooshin la wada saxiixay oo tiradii loo baahnaa ka badan saxiixday oo yaalla, wada hadal male miiska keen. Kow, waxaa muuqata xildhibaankii ugu horreeyay wuxuu ka hadlay, ha laga hadlo musuqmaasuqii iyo ajendadii yeelay, see uga hadallaa annagii baaba musuqmaasuq aabbihiis iyo hooyadiisa ya, see looga hadlaa? Guddoonku waa musuqmaasuq, xildhibaanadu waa musuqmaasuq, xilkoodii cid godanaysa male, waxaynu nahay ma naqaan? Halkaa gubernatoriyaal baa ka soo dega, 200 xildhibaan baa u tegay soo tegni ka wadata inayu ka sarreeyaan. Ilaan adaa bilaaya arkay hormoodinaan garan waxaa tihiin ya baarlamaankii sagaalaad, isagoo 6 bilood u dhiman tahay baa shaarkii iyo surwaalkii iyo mutantii laga bixiyey. Annaga adigo 9 bilood oo ilaahay ogya warjooga horaysa barshaqadiina xagsada. Tan labaadna shacbigiina idin soo doortay ogaado 275-ta baa gobollada laga soo doortay oo meel kastoo reer degan yaa laga soo doortay. Rag baa inta halkaa isugu tagaysanana waxay yiraa annagaa dalka orna xukunno 900-ta xukunna ma saxda? 275-ta xukunta dalka, madaxweynaha iyagaa dhalay, ra-iisul wasaaraha iyagaa dhalay, golaha wasiirada iyagaa dhalay. War ma waydinaan garanayn awoodda aad leedihiin? Waryaa ilaahay yaqaano muslima, ilaahay wejigii baa ku dhaartay biyuhu hadda jilbaha inoo joogaan, waa naafinayaan mar dhow, halkaasay noo imanayaan. Alliin hadduu aan leeyahay oo niman islaamaa tihiin oo gabdho islaama tihiin, way idinabinayaay waxaa tihiin ogaada dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddiisu idinka idin saaranta. Guddoonku hadduu xumaado annagaa ridayna, waa xildhibaano caadiya, kolli kordhu maa soo doortay, idinka ayaa ridi kara, idinkaana doortay. Idinka in laydinka baqo wey oo sharciga laydinkaga baqo ma aha inaad jawr fal samaynaysaan. Anigu ma arko in musuq maasuq laga hadlo annagiyo musuq maasuq kulligeena, annagiyo saacaddii la rabay aan imanay, 9:00 baan imid, markaa arkay ma aqaan 20 xildhibaan baa joogtay, way iska tegay shaqaas soo qabsada. Waxaad yeelaysaan bal horta annagu aan iscayminno oo shaqada aynu leenahay aanu ka soo baxno, dabadeedna xilka ummadeed oo guudka naga saaran oo dowladda Soomaaliyeed naga saaran oo ummadda Soomaaliyeed naga saaran, walaalayaalow ilaahay hortiis berri maanta waad nooshahay, cunaad cunaysaa, neegteen baa qabtaa, dhar baa qabtaa, berri ciid baa afka lagaaga buuxinaya. Kow, waxa lagu weydiinaya iyada weeye mas-uuliyaddaada, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ognahay inaan dhimanayno abayaashiyaa dhintay, hooyooyinkaa dhintay, walaalahayaa dhintay, waxa weeye weliba hadda dhimashadu waa saalantaha xamar, waad ogtihiin ya. War ha laga soo baxo, waxaan guddoomiye kaa codsanayaa siminaaraad noo dirtaan, dad annagu aanu ka aqoon badan tahay baad noo geysaan, xataa afkooda qaar baa garanaynu loo diraa. Ma maqlaysaa? Halkaa waxaa ka buuxa dad khubara ah, annagu aan siminaaraysiino, annagu aan hanuunisisiino, barnaamij noo sameeye. Ma garanaysaa? Lacagta ummadda Soomaaliyeed oo lagu ciyaarahayo oo lasoo siinahayo nimankaas halkaa jooga oo muxuu ahaa Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia ha laga daayo? Waxa weeye haddii gurigaani hagaago Soomaaliya dhan waa hagaagaysaa, hadduu hagaagi waayana dowlad Soomaaliyeedna la heli maayo, annaguna dhibta qaybta ugu weyn baynu ka qaadanaynaa. Hoteelada laynu kusoo gelahayaa, jidka annagoo malaynaa qarxdhacaya. Waxaa loo baahan yahay sida tani si maaha, haddii guddoonku shaqayn waayo annagu aan shaqayno, annagu aan jabhad furanno, jabhad Soomaaliya oo sharci ah,
oo waxa naga khaldaran ku la fagurayno hoteelada aan isugu tagno aan inta uu yahay rugdoonka qofka ay ma ognahay inuu yahay qofka dambiilaha ana adeer dambiga aanad gashay iqra kitabak kitabkaagu waa kan aqri mana dhaafaysaa mise casilaysaa mise anaga ku casilaa markaas aynu barnaamaan noqonaynaa dhexdeena markaan aga jaan barnaamaan noqonaynaa markaas aanu umadu shaqaynaynaa allihiina duu alla yahay marlaba ogaada awoodaad leedihiin ogaada xilka idin saaran ogaada waajibaadka qaranka soomaaliyeed iyo diinta islaamka iyo dowladda soomaaliyeed ka saaran aad iyo aad baa umahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysteen.